maxaa ka xiga Soomaaliya in ay ku guuleysato dacwada badda ee hortaala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ qaabka dacwada baddu ay u dhacayso aynu faahfaahin mowduucan ku saabsan ku qaadaa dhigi doonaa waxaa arintan diyaariyay oo qoraal sharciyeed ku qaadaa dhigay kariyaqaan Cabdullaahi Faarax Barre oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee sharciga ku takhasusay iyada oo la raacayo nidaamka dhageysiga dacwada badda ee Soomaaliya ee ka dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ee cadaaladda ee la qoray 12 March waxa lagu faahfaahiyay jadwalka ay Soomaaliya u leedahay in ay ku soo bandhigto dood afeedkeeda sharci ee la xiriira kiiska dacwada badan ay ku munuusan yihiin Soomaaliya iyo Kenya jadwalku waxa uu dhigayay Soomaaliya waxay fursad u heli doontaa 10ka subaxnimo ee maalinta Isniinta ah ee soo socota ee 22ka bisha March sanadkan 2022 in ay u soo gudbiso maxkamadda ICJ faallooyin qoraal ah written comments oo ku saabsan agabka wa materialka dacwada badda ee ay soo gudbisay Kenya inta lagu guda jiro gudmita faallooyinka qoraalka ah ee dacwada badda maalinta Isniinta ee 22ka bisha March 2022 Soomaaliya waxaa laga yaabaa hadii ay u baahato in ay ka faa'iideysato mutakurdin gaaban oo dacwada ah wixii ka dambeeya 6da magribnimo si ay u gudbiso xog dheeraad ah sababtoo oo ah waqtigii ay qaadatay furitaanka aragtiyada kooxda qabanqaabada dacwada furtay dirtid fursada ay haysato Soomaaliya si ay ugu guuleysato dacwada badda waa su'aal dad badani isweydiinayaan oo maskaxdooda ka guuxaysa in Soomaaliya ay hesho fursad ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ugu gudbiso faallooyin qoraal ah oo ay ku beeninayso sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya 10ka subaxnimo ee maalinta Isniinta ah ee soo socota ee 22ka bisha March sanadkan 2022 ayaa ah fursad dahabi ah oo aad u qaali ah golden opportunity ugu fursadan oo kale oo ay Kenya xaq u lahayd in ay hesho waa ay dayacday sababta oo ah Kenya iyada ayaa go'aansatay in aanay dacwada ka qayb gelin sidaas daraadeed ma haysato Kenya fursad ay hadda iyo wixii ka dambeeya ku gudbisan karto faallo qoraal ah ama faallo hadal ah oo ay ku beeniso agabka ama materialka dacwada badda ee Soomaaliya ay la shirtimid ee ay maxkamadda soo hordhigtay tan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay fursad u haysato in ay burburiso dhammaan qoraalada cadeymaha xigashooyinka sawirada xadka badda iyo dhulka ee ay Kenya sheegatay iyo wax alla wixii ay Kenya la shirtimid ee ku salaysnaa doodeeda si ay sare ugu qaadi karto fursad ah in garsoorayaasha maxkamadda ay ka daadajiso doodeeda marka hadaba Soomaaliya ay gudbinayso faallooyinka qoran ee ka dhanka ah dhammaan agabka dacwada badda ee ay gudbisay Kenya Soomaaliya waxa ay haysataa laba fursadood oo kala ah kow in aanay jirin cid la doodeysa oo burin karta faallooyinkeeda qoraalka ah ee ka dhanka ah agabka dacwada ee ay la timid Kenya qodobka labaad in ay u gudbiso garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ cadeymo qoraal ah oo taageeraya doodeeda afka ugu markan waxa garsoorayaasha maxkamaddu ay isbarbar dhigayaan waa agabka dacwad oo cidda la timid oo ah Kenya aanay goob joog ahayn tii oo ay dheer tahay in aan la cusboonaysiin ama aan update lagu sameyn inta dacwadu ay socotay iyo faallooyin qoraal ah oo ay Soomaaliya dul dhigtay dhammaan agabka dacwada badda ee Kenya si ay u beeniso iyo Soomaaliya oo dood afka ah iyo mid qoraal ahba la shirtagtay maqnaanshaha Kenya ee ah in ay lumisay fursada ah in ay xaq u lahayd sida Soomaaliya oo kale in ay gudbisato faallooyin qoraal ah oo ay ku naqdiyeyso agabka dacwada ee Soomaaliya ayaa fursad weyn siinaya Soomaaliya si ay u heli karto in ay guul ka gaadho dacwada badda ee kala dhaxaysa wadanka Kenya in Soomaaliya ay ku guuleysato dacwada badda ee kala dhaxaysa Kenya waxay uga xidhan tahay sida ay kooxda ku metelaysa Soomaaliya dacwada badda xoogga u saaraan in ay la yimaadaan doodo maangal ah iyo cadeymo ay ku beeninayaan agabka dacwada badda ee ay gudbisay Kenya sababta arrinkan ay muhiim u tahay ayaa ah in faallooyinka qoran ay ka saameyn badan yihiin 4 saac iyo barka ay Soomaaliya gudbinayso dood afeedkeeda jeedinta dacwada badda haddii kooxda Soomaaliya ku metelaysa dacwada badda ay ahmiyad weyn siiyaan shaqada faallooyinka qoraalka ah ee lagu naqdiyeeyo agabka dacwada badda ee Kenya waxaa sare u kacaya saameynta ay ku yeelanayaan go'aan qaadashada garsoorayaasha maxkamaddu marka Soomaaliya waxay helaysaa fursad xaggeeda loo ridi karo go'aanka dacwada badda gabagabo.
kuma dhisna dacwada badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya hab la oran karo dal hebel ayaa ku guuleysanaya maxkamadan marka la eego qawaaniinta iyo xeerarka badaha ee caalamiga ah laakiin marka loo eego dacwadaha lamidka ah tan hadda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ee ay qaaday maxkamadda ICJ waxa ay u badan tahay in Soomaaliya ay hesho gacanta sare ama libta laba arrimood midkood ayaana taageeraya arrinkaas oo ay tahay in ay ku dhamaato dacwadani go'aan qaadashadeeda tan koobaad waa in la saadaalin karayo guusha Soomaaliya ee dacwadan markasta sababta oo ah habdhaqanka Kenya oo muujiyay cabsi weyn oo ka haysay in ay la dacwooto Soomaaliya marka aan sidaa leeyahay Kenya waxa ay ku dooday in Soomaaliya ay badda ka heshiyeen tiyo ay Soomaalida la taagan tahay ICJ in aysan waxba kula heshiin marka aan sidaa leeyahay Kenya waxa ay ku dooday in Soomaaliya ay badda ka heshiyeen iyadoo ay Soomaaliya la taagan tahay hadda ICJ in aanay waxba kula heshiin Soomaaliya ayaa maxkamadda taagan iyadoo leh waxba kuma aanan heshiin dacwada badda waxa maxkamadda ICJ ka furtay oo geysay Soomaaliya kaba darane Kenya waxay maxkamaddan ICJ u sheegtay in aanay iyadu xaqba iyo awood sharciba jurisdiction u lahayn in ay dacwadan qabato go'aan ka soo saarto markii maxkamaddu ay u cadeysay Kenya in ay dacwada awood u leedahay in ay qaado Kenya waxa ay laba mar codsatay in dacwada dib loogu dhigo hadda waqtigan maxkamaddu waxay Kenya ka diiday in markii saddexaad codsigeeda dib loogu dhigo dhageysiga dacwada sidaas darteed Kenya waxay go'aansatay inay guuldarro ay xaqiijisatay in ay la kulmi karto in ay ka dheeraato waana sababta ay uga maqnaatay goobta ICJ oo ay ka dheeraanayso in ay horteeda ku guuldareysato tan Kenya waxa ay ula jeedaa in ay ku doodo mar kale in aanay ogoleyn go'aanka ka soo baxa maxkamadda hadii iyada aanu seenin guusha ama aanu u cuntamin marka Kenya ay sidaa yeelayso waxa ay ku khamaaraysaa nafteeda sababta oo ah waxa ay ogtahay in go'aanka maxkamaddu uusan dulle ku yahay in ay aqbasho laakiin hadda waa ay ismadadaalinaysaa sababta oo ah go'aanada ka soo baxa ICJ ma laha meel ka dambeysa oo lala tago ama looga raacsan qaato arrinta labaad waxa ay noqonaysaa Soomaaliya ayaa haysata fursad kale oo ah in dacwadaha badda oo noocan oo kale ah ay ku wada guuleysteen dalal lahaa ama qabay dooda Soomaaliya oo kale ma ogi haddii markan ay maxkamadda ICJ wax u go'aamin doonto si ka duwan sida dacwadihii lamidka ahaa tan Kenya iyo Soomaaliya oo kale laakiin iyada oo fursadahan oo dhan ay jireen waa in aanay Soomaaliya isdigan oo dadaal wada jir ah la sameeyo dadaalada oo ay ka mid tahay in qof walba oo ah muwaadin Soomaaliyeed uu sameeyo wax alla iyo wixii uu karo oo uu ku taageerayo in libin laga soo hooyo dacwada badda kii awooda duco kaliya waa in uu sidaa sameeyaa oo uu duceeyaa dadka dacwada nagu matalaya in Ilaah u haleeshiyo qodobada sahlaya in Soomaaliya ay ku guuleysato dacwada badda midkii aqoon u leh doodaha noocan ah oo kale waa in uu ku kaba aqoontaasi kii faalla ka bixinaya waa inuu ka bixiyaa dacwadan inta ay socoto faalla aan niyadda ka jabinin ummadda Soomaaliyeed ee shakiga la geliyay wax walba oo ku saabsan dalkooda iyo noloshooda saaxiibayaal waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa mowduucan oo aan ka soo qaatay faalla sharci oo uu arrintan ka qoray abukaati ama sharciyaqaan Cabdullaahi Faarax Barre oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo sharciga wax ka bartay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.